waxaan ka mid ahay odayaasha maxaydana qabalaha Xarkaali. Marka hore waxaan ka hadlaynaa dhismahan ka socda masaajidka oo loo tamar laayahay. Dhibaatada u weyn ee na haysata waxaa ka mid a biyo la'aan. Bulshadu biyo ma hayso. Dhibta ugu weyn ee ka guuri la'aanahay noogu xunna waa biyo la'aan. Waxaan doonaynaa ciddii wax la baxaysa inay masaajidka nagu soo caawiso. Hadday dowlad tahay, hadday hay'ad tahay, hadday cid kasta oo dan haysa ay tahayba inay naga caawiyaan biyaha, ay noo kaalmeeyaan. Hadday u yartahay booyada hala noo hara nagu waraabiya, haddii ilaahayba hayna noo waayay baanbadaha iyo wixii la mida. Waxaa la yidhi biyuhu noloshu waa kun, biyuhuna waa madi. Madigii sida ahaa ma hayno. Waxaan caalamka iyo dowladdaba aan ka codsanaynaa. Annagu waxaan leenahay malba dad waxaan nahay la iloobay oo Itoobiyadaba ka mid ahayn. Warna xasuustoo naga gargaara halka biyaha. Waxaa jira meeta biyaha ka socda. Biyaha soo baxaya oo goyaraan in lanoo soo gaarsiiyo halkan waa mid ma garanaysaa iyaduna la heli karayo. War ha naga caawiyo biyaha. Wax kasta waxay nagu dhaqaaqi lahayn waa biyaha. Waxaan leenahay na caawiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay rabbil caalamiin. Ilaahay mahdi. Annagu oo ku nool degmada Xarkaali la yiraaho ee gobolka City. Alxamdulillaah, waan aqalka Ilaahay baan dhisaynaa. Horta waa ta koowaad, dowladdeedu way mahadsanta. Ta federaalka iyo ta degmadaba intaba boqolkiiba boqol mahad iyo galad baa naga geyay. Caalamkuna meel kastuu joogo diintiisa dani walba uu garanayo diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu waa annagaa makaankii Ilaahay dhisayno. Ilaahay hortii caalamkana waxaan ku codsanaynaa inuu Ilaahay nagu garab galo, ay noogu soo duceeyaan oo waxay taa kulay nagu dhaamaan walaalahayo. Kuwa Islaamkii meel kastay joogaanba biyo la'aani noogu daran tahay kow, talabaadna itaalka iyaguba uu fiicnayn. Ummadda Islaamkii meeshay dooniba ha joogta, miyi iyo magaalo meeshay dooneen ha joogaan, boqolkiiba boqol way maadsan yihiin. Waruuxu taageero ay noo helayaan walaalahayo, intaba waan ka sugaynaa. Midda kale waxaan u baahannahay degmada Xarkaali oo noogu daran waa haraad, waa waqti abaareed oo galay oo ummaddii socotada ahayd ee maaragtaane ka midka ahayd ee maaragtaane dadkii ka soo haayaamay gobollada kale ayna dul degan yihiin oo biyo la'aan iyo beel la'aan labadaba nagu dhacday. Taana caalamka waan ka codsanaynaa boqolkiiba boqol. Madaxweynaha degmada ay iyaa boqolkiiba boqol umahadsan waa inuu nasoo caawiyo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Magacaygu Yasiin Cumar Galdoon. Waxaan horta marka hore ka hadlayaa ardaydan. Ardaydan aan ujeedi waa ardaydii qabalaha Xarkaali, waa ardayda quraaxiftiga dhigato. Inkasta yarku warku noo sii faafaafilayaan macalimiinta u dhigta qur-aanka oo iyaan kugu dhigi Maxamed Cali. Aminu salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam. Marka waxaan ka mid ahay macalimiinta qabalaha Xarkaali ee qur-aan xiftiga. Markaas alxamdulillah, marka ardayda waxa weeye qur-aanku wuu fiican yahay, aada bay u fiican yihiin. Marka insha allah sidaan rajaynayno waxa weeye sidaa horey loo soo sheegay waxaa noogu daran biyaha, xagga biyo la'aanta. Iminka waxa weeye meeshu adiga arkayo waa Booro, toddobaadkiiba ama labadii cisho mar baan rusheynaa. Marka meel laga soo dhaamiya ma jirto. Xaafadahan marka kasoo qaadayna caagad yaroo intaabaan ku rusheynaa. Marka dhibaatada u badan waxa weeye biyo la'aan. Waxoogaa maaragtay yar iyadana sida masaajidka dayactir, waxoogaa iyadana dayactira dayactir ayaan waxoogaa iyadana xagga madrasadaha ka jiro waxoogaa way dayacan tahay. Waxoogaa ma saad arkaysid bo yar dayacan tahay. Daaqaduhu xaggaa way yar jajaban yihiin. Sidoo kale kutubna waay iyadana ardaydu waxa weeye kutubtu way yar googodo, iyadana kutubna waan u baahanahay. Marka sida kalena maaragtay maasha allah ardaydu way fiican tahay. Cid kastoo khayrka la baxaysa maaragtay inay dar ilaahay maaragtay baahi dileed baa ka jirta inay maaragtay iyaguna inay soo caawiyaan.
arkaysaan waa ardayda quraanka kariimka ayay bartaan cadceedaas ayay ku bartaan ardaydani waxay ku bartaan quraanka cadceeda dhamaan waxay u dirayaan muxsiniinta iyo cid kasto khayrka jacalba baahi diineed baa ka jirta halkan oo saad arkaysaan ardaydaasi gacantada daji baahi diineed baa ka jirta waxay sameynayaan in waxay codsanayaan in ardaydaasi maad aragtaan laga soo caawiyo oo loo dhiso madrasad cid kasto khayrka jacal waa ninkii ilaahay wax u dhiibow inuu xoolihiisa meel ku bixiyo doonayo baahi diineed baa ka jirta xarkaali kaalay oo maad aragtaan madrasada ciyaalku waa adarkaasa ubaxaasi iskuul ma haystaan qur-aankaabay dhigtaan xifdiga waxay u baahan yihiin madrasadii oo weliba looga dhigo madrasad casriya si ay iskoolka ula tartamaan oo loo dhigo maadigii kale carabigii loo dhigo qiraadii loo dhigo siirihii loo dhigo maad aragtaan loo dhigo ingiliishkii iyo loogu daro amxaarigiina marka shacabka ama dadka u dhashay xadhkaalay ee daafaha caalamka joogow baahi diineed baa ka jirta ardadaasi say sheegeen waa kuwan iyagoo naga warbixinaya bal magacaagay sheeg jiska imisaad baad dhigataa saddex haye bal qur-aanka in ka mida noo akri yaa u fariisanoo akrinaya qur-aanka aw raggii ragaha ka istaag haye akray anaa ku sheeg axmed xamse akray korka ka akri kitaabka igani haye بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا ليلا لباسا وجعلنا النهار معاشا وبني magacaygu waxaan ihaha cumar casoome waxaan u baahannahay kutub iyo madarasaduhuna way nagu daldaloolaan cadceedaan ku dhiganna إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما